maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku sugnaado gobolkii gobolka jamhuuriyadda soomaaliland ama gobolkii ugu baaxadda iyo beeraha iyo bilicda iyo dadka ka ficilaa aad iyo aad baanwaxaa kale oo aan ku faraxsanahay inuu gobolkani yahay xisbiga wadani gobollada uu codadka ugu badan ka helda weliba marka la eego bercentajka gobol kasta ka codaysa bercentajka ugu badan wadani inuu ka heli doono gobolka sanaag maanta dadku way isugu yimaadeen waxaad arkaysaan aragnay walaalkii saki cargaaba isla joognaa halkaysa ka qabanaynaa
بدلوه.